أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد. walaalay al-ashr keenan waxaanu markaa maartay gelina suuratul falaq oo markaa maartay labada mucawadeetanka ah yaani markaa maartay ayaynu yadana tafsiirkeeda gelina bismillaahir rahmaanir rahiim aan waana quraanka makkiga ah rabuux leeyahay qul waxa tiraahdaa nabiyo a'uudu waxaan magan geli bi rabbil falaq rabbiga waaga yaani al-falaq yaani markaa maartay inaan waa markaa maartay faaliqul isbaahi wan nawaa ka rabbiyi ka markaa waaga dilaaciya kolka yacni rabbigaas aan magan geli yacni tafaasiir kalena waa la saarsaaray oo markaa maaratay laakiin tafsiirka ugu fiican waa waaga weeyaan min shari baan ka magan geli dheh maa khalaqa wuxuu abuuray shirkiisa oo dhan ee shar leh ayaan shirkiisa ka magan gelaya kolkaa dee waxaa dhib wadaa waa fara badan yihiin dee markaa inaynu rabbi magan galo inu tala saarano inu isu dhiibno ayaa markaa maaratay laynaga doonayaa wa min shari baan ka magan geli rabbigaa waaga ghaasiqin habeenka idaa waqab haduu madoobaado kolkaa habeenkii dee madowgaasaa markaa maaratay wixii dhib waday oo dhan inta badan ay ka faa'iidaystaano markaa soo foofaan oo wayna ka aragna dee xayawaanka yaryar ee faraha badan leh markaa maalintii aynaan arkahaynin habeenkii markaa maaratay dee soo dareeraaya kolkaa dee rabbi inaynu magan galno si uu inooga badbaadiya wixii dhibaato wadaba dhibaatadooda ayaa laynaga doonayaa wa min shari nafaasaati waxaan markaa maaratay rabbil maaratay birabbil falaq rabbigaa waaga wac ka siiya waaguna ciyaar wax sahlan ma aha yacni markaa in madow iyo iftiin la kala saaro waa arrin u baahan awood iyo farsamo weyn wa min shari baan ka magan geli sharka annafaathaati kuwa sixiroolayaasha ah annafaathaat naftigu waa tufida wax la tuftufo tuutu la yidhaahdo kolkaa kuwa saaxiriintii intay wax xidhxidhaan oo wax gunguntaan ayay wax ku akhriyaan ay wax ku tuftufaan kolkaasaa sidaa markaa maaratay in annafaathaatkii loo jeedaa kuwa wax sixra filcuqadi guntimaha markaa maaratay wax ku tuftufa ee sixirka gungunta ayaan ka magan geli wa min shari baan ka magan geli sharka xaasidin mid u xaasida idaa xasada hadduu u xaasido mid u xaasida hadduu u xaasidayo oo xasad uu samaynayana xasadkiisa waxaan ka magan gelayaa yacni markaa maaratay birabbil falaq rabbigaa markaa waaga dilaaciya ayaan ka magan gelayaa kolkaa labadan suuradood yacni markaa maaratay inaan mucawadatayn baa la yidhaahdaa kolkaa dee waxay maadaama aynu itaal darannahay maadaama cadow badan aan leenahay waxaa laynagu baraarujinayaa inaynu rabbigaa wanaagsan dee magan gallo si uu markaa maaratay inooga badbaadiyo dhibaato oo dhan waana maaratay iyada iyo markaa suuraddaa ka sarreysa markaa maaratay suuratul ikhlaasba yacni suurada la doonayo habeenkii galabtii iyo subxiiba inaynu akhrisano inu rabbi ku magan gallo waana markaa maaratay labadan suuradood suuradihii markii rasuulka la sixray calayhi salaatu wasalaam malaku jibriil iyo markaa maaratay labadii malage la socday ay ku akhriyeen ay ku daweeyeen kolkaa in markaa maaratay dhibaato oo dhanna markaa maaratay dee daawo looga dhiganayo lagu akhriyayo qofkii xanuunsanayo qofkii la sixray qofkii dhibaato kale hayso iyadana inay aada u muhiim yihiin baa layna dareensiinayaa wallaahu subxaanahu watacaala calaa billaahi tawfiq.